siyaad uga dhowftid garoonka diyaaradaha ee aadan cadde hore ugu maray Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus horena uga qaada shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19 ogsoonow shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilag hadda caruurta sii oo xafaayadda Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan kalamaanay tulmiga hadawba to damir kuna dhinto wala hadan dad ka filayeen inaad kor roogsata war abdillaah dadnimada haday dhimato aadan u dugaaga wax ma dhaame maxay yaab u dambeeyay war ahmad dheero geeki maridi dugaagta la garooray haddii dadka wal ma dhaam arya tarashow naga shibda waxaan bariga maqlay dugaaga dhaamo ratiyo ka dilawaana looga tagaahay dugaaga weheshada tulmeeraya kaymaho halkaadiga daydaydiyo halkan halkaan tagay kala durke haya haya miyad ii keenta arya warka iga dhaxba arya dhaha bariga waxaan maqlay dameero masaakiin oo dad masaakiin oo raray oo u socda degmada waajid oo muddo dad masaakiin oo ku go'doon sanayeen in kor dadlihi dhaxdu u galay horta dameerihi waa dileen ka kadibna magaadi saareeday dab ku qabteen nimankii dameeraha watayna waa qafaasheen hada bariga haajada say u soo socotay ba waxay mareysa damero waa ridowday waraab waan abdigaas wuxuu yiri hadda kor sharciyigii damer xiray qof daryeeli maayee ka dagaalan baan iri war ahayd hadda kor aan gaad jiraan damero afka biro ay ku giriinay iyo ogyahay dilo hayaa nasaxeena war haday baahi u timaado damer kilimkiisu waa xalaal war macal raashiga ku raray gubeenaal yiri ma falanta arya dhaha abwaan saciid xarawba hadda kor wuxuu yiri qurayare damer keygo gaadid ka dagan keygo key kale kamaad imane gacal keygi ba taaye ja war weelay damer weertan ka maad yana shaal shaalays war tan shaa macallin bashiir wuxuu yiri damer ku dadaalaya alaabaday ku daldashaan deris ku adeegaya inta biyo u daabula dad yaa la yaab daawada kuwan dul saaran maalintii inta dilaya daawada war aniga waxay ila tahay ninki damer dilay dad deyn maayo iska difaaca ma qadur abwa muudin hadii kor may baaray doon dad falaasa lanki wadaan koron goyaw dang riyaw riyaw iyana diidinta usuru diidinya dar alla ku diidi magalba diidinaari war madayow dang riyaw riyaw iyo dameera la cunaya miyad keentay riyaal reer kala maano dhamaan loo yar dameeran duurka noqone ma ilowna dadkii bal xagee ku dambeey dunidi siday tahay ma hadumay ma hanool digi weli ma taatay bal dalki ka sheekey war waq loo waxad ka tagtay dad iyo la yaabina dabba igu baxaye hayra wadin waliba ku tabtay dudumoy ku dugaashide ana wana ko deeran gabaade damer korodaasana wana dilaasana wariyada kala maanay waa dunida dadniba dhimatay oo dugnay waa hore waa dunida dambow galay damer loo daldalayay walba duurkan aadna oo daaqna geela wartii ma wadin waliba ku tabtay darisko umaadi hawaalo ludugiya Runtalan dabolaw dulmulay ka dagdaw kerman diyaday waraadaa damera alaabta ganacsiga u wadaa degmada waajid ee maanta la laayay alaabta sideen la gubay dadkii wateen la qafashay ciidamadu waxay yiraahdeen dadkii waa soo badbaadinay marka ala kulli hal hore waxa loo yiri nin daldalay naftiisa oo dabya qarax ku xirayo taadkii dugaagaba hilibkiisa u daadshay inuu taada daaya waa damera geesale war ahmad oo hadan baabina waxa hore loo yiri geesamada dameeruhu geeda kor ma daaqan arriyadaha idin koon isdaal oo kuwan dameeri hidila damnool miyey daryeelayaan kuwan dameeri hidila damnool miyey daryeelayaan maya war abdullah war ma hayside raisul wasaare roble wuxuu cambaareeyay dameerihii la gubay war dameeraha waaba la gubay maxaa hadana loo cambaareeyay war dadkii gubaya la cambaareeyay raisul wasaare wuxuu yiri waxaan cambaareynayaa aadna uga xumahay falka arxan darada iyo buruqadnimada ah ee al shabaab ku gubeen raashin iyo hanti ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed
degmada waajid ee gobolka bakool warnin dameero dad masaakiina u raran iyo raashinkii iyo dadkii isku gubaya ambaareen wax kama tartay ama la iska celinaya warnimiya wali balaaray ay sagaar weebiga maanka ka diiman nijaasay korto dadka ku maaya kata war wala daba jooga war waligeeda la daba joogay horta laga madaba tago miya waa daba joognay ambaareen way baan ka maase aw doogun iska arooyle war tarasho la saanood baan socdaa miya tiri warnimiya war ma haysiine waxaan dhageysanay xuseen gurmad oo wareysanay dadkii laga barakiciyay guriceel waxaan aad ugu calan xumooday hooyo uu wareysanay intuu wareysigu socday ayaa cirku onkaday markaasay waxay tiri bugacaas ma maqleysa wuxuu ugu jawaabay ha waxay tiri waxaan uga naxaynaa sida saasi oo kale sababtoo ah meelan ka galma haysano war dadka raa guriceel ma dadkii barakiciyay baaq u dirayaan oo badbaado ka sugayaan langiirigii goor iyo hoos ma kii jiida waa leeri war sheekh saakir guriceel hadduu eheb uga tagi waayey dhufaysana ka dhex qotay dadkiina uga qahaan maamulkii galmudugna weli aysan soo gaarin magaalada majinaya ku ganacsanaya ayaa degan war dadka reer guriceel waxay la mid yihiin wiil hadda ka hor nin dhagool uu ceejiyey wiilkii yaraa sidau u rafanayay markay naftu ka sii baxaysay oo uu afka kala taagay ayuu u qaatay inuu weli ku qoslayo markaasuu ceegadii ku sii takari war ceegadu cilmi bay u baahan tahay miyaa dadka la iskaga dhigaa dhuunta ma axmeda kuu sheegay war war ma haysiine soomaalila waxay dhehe lama shiri karo war adiga maxaa ku gayay ish qusag war saas aqoonsi ku helimay sida waxaa la yidhi barbara waxaa lagu xirxiray dad badan dhallinyaro iyo waayeelna lama kala soocin waxaana lagu eedeeyey inay shireen oo keliya marka waxaan la yaabanahay soomaalilan cabursiya diktatoriyad maa ka dagaalana soo ma dhihi jirin warni diktatoriyad ka dagaalamaada waa diktator soomaadan maqal adeer soomaalilan ma malmaluuqa muqdisho yeelaa dan rabtaa waraan way badheegi jiray faruuro berber mayk jay faruur war ma adigibaa berbera ku socda laascaanood baanu khaatir kaaga taagnayne war kale maanay waxaa la yidhi siyaasaddii xasbaa lagu ridiyo show xabaal qodan xugna kama helniyo maalmahan war iyo xuuraan waxaa loo xanibay malaha waa la isku xadaya war waliilahda u hayhado maykoo ka jar hirdhabaan afadaase war ha degdeginina doorashadii dabarka laga furayaa baa la yidhiye afartii sana tare jubbaan ku dhimaneedna goorna way soo baxayaan kuwa galmudugna wadaadadiyaa banadayo inay gudbi doonan malayha maxaa cayaarta garoon haddii laga banada garoon kale lagu qabsan jiray maxaa dhaha xamar ma ku qabsadaano sidii kuwii soomaalilan oo kale aryaadaha aqoonta sana tarminay afar bilood qaadatay ku dhawaad 300 meeqa biloodaa lagu dhammayn karaa haad isleedihiin cabdulla waa adiga degdegaha doorashada waa dadban taa miyaan lagu dhihin labadii sano madaxweynaha laga diiday aanoo balan ah war kala maanay bal inuu hoggaamiyo ninkay damacdo laabtiisu oo duqnimo allah bixi karee darajo weyn gooba dadaal iyo intuu muuji karo doonis iyo raadin xilka daacad waa u yahay ilaa duubka loo xiro ee hadba kii dangiigsada kursiga madaxna loo doorto dan guud kama shaqeeyo dib baan uga shalaynaahe horta yaa dadkeennaan u maqan waa dulmanayaale yaa u maqan yaa u maqan qaran dumisi waa madaxweyne farmaajo waldanayaa dawliin baanay karashow dalkaanu dowlad waa leeyahay dadkaaga dhinac kara war degdeg door ma dhalaaso danta guud ka shaqeeya warnimaya war ma haysiine soomaaliya maanta waxay u dhahaydaa weeri dowday naagtaa kaa furan qaran dumis ayaa tahay shisheeye kalkaalaa tahay iyo qaar kaloo badane aryaxaa dad kuula yaabee dib u socod iyo kacaandiidaa tahay miyaadan maqli jirin war soomaalida xaq jiru noo kastoo yeeto aryaada nimaa sida bisla qaran dumis hayna waxa uu yidhi madaxow ragoo waalayo muran lasoo taagan oo mucaarad sheegtaa qabsaday miidiyaha qaare yaa maxamed dhaamayo xilkan ula muraaqoon warti ama warkaaga waxaan ku soo xasuustay heesadda ka hor uu sameeyey abwaan sharaaco erayadeedana waxaa ka mid ahaa horta qabo siyaadoo balqof kale ku soo dara horta balqabo siyaadoo qof kale ku soo dara markii leeri meegaa ka darsantay caalmahdi kow cabdiqaasin lama sheekh shariif seddi cabdulaahi yuusuf afar casi sheekh shan maxamed cabdulaahi farmaajo li maya hangta lijee maay meesha aad ka hadlayso lagama hadli markii geel loo heystaad garanyo u heystaa adugune waayahay maxaa sheegteen walba ma sheegan Shalala ya